xamarji isagoo mudaharaadkii isbahaysiga mucaaradku ku dhawaaqeen doonaya inuu ka qayb galo oo xaq dastuuriya oo madaxda xisbiga waddani ugu sarraysaa ayaa loo sameeyey qorshe gaadhi lagu dhuftay gaadhigiisii eedaha loo samaynayo waxay salka ku hayaan sharci darro xamarji xadhigiisu waa xadhig siyaasiya waxaa la doonayaa somaliland la doonayaa in suldaan wada xukumo ama caaqil wada xukumo ama isku deegaana inay cid kale ayna la fikri aragti noqon madaxweynaha maanta isugu kiin yeedhay wuxuu daaran yahay inaan ku hadalo xadhig 12 bishii aynu ku jirno loo geystay saraakiil xisbiga wadaniga oo 14 qof 14 qof oo saraakiisha xisbiga wadani u badan loo xidhay oo lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo magaalada Kabiile mas-uuliyiintaasoo ugu sarreeyo gudoomiye ku-xigeenkii Axmed Cumar Xaaji Xamirji oo ku jira weli jeelka walaac bay naga haysaa waan ka xunnahay oon cambaaraynaynaa haddaan ka soo koobo oon ku soo koobo xadhigga Xamirji ayaan doonayaa dul istaago Xamirji xadhiggiisu waa xadhig siyaasiya oo argoosi siyaasiya buddhig u ah marka waxaa fool xumaanaysa Soomaalilaantii dimuqraadiyad ahayd waxaa xumaanaysa Soomaalilaantii dastuurka buddhiga u ahaa waxaa xumaanaysa Soomaalilaantii lagu heshiiyey waxaa xumaanaysa rayi kala duwanaanshihii ayaa fool xumaa marka in Xamirji oo dadkii reer Soomaaliland iyagoo dhalinyarada dalkan xurmadiis ka qayb qaatay oo weliba af keliya qorane qori qaatay oo nidaamkii dictatorka ahaa siyaad bare la dagaalamay oo ku dhaawacmay oo ku naafoobay oo dhibaato weyn iyo xadhig iyo dhibaato badan u soo maray maanta Soomaaliland dimuqraadiya maanta Soomaaliland dastuur leh maanta Soomaaliland xurriyadii buuxdo in aragtidiisa siyaasiga loo xiro waa calaamad su'aal taala oo dadkii reer Soomaaliland halgamay ama kuwa loo halgamay ama kuwii halgamay maxay u halgamayeen maxaase loo halgamayey waa calaamad su'aal dul taala saraakiisha ugu sarsareysay nidaamkii SNM ee maanta talada dalka haya oo madaxweyne Biixi Koow ka yahay Maxamed Kaahin Axmed Labe ka yahay iyo Macuuda lamidka ahee talada dalka maanta haya aan ku celinaynaa Xamirji xadhiggiisu waa xadhig siyaasiya waxaa la doonayaa Soomaaliland la doonayaa in suldaan wada xukumo ama caaqil wada xukumo ama isku deegaana inay cid kale ayna la fikri aragti noqon sida ognahay Xamirji waa haweeyay isku deegaan yihiin madaxweynaha madaxweynaha isku deegaan yihiin maxaad uga fikir duwanaatay ama uga reey duwanaatay oo madaxweynaha ku tahay ceeb maamulkiisa ceeb ku tahay in dadkii soo halgamay xabsiga lagu guro oo aragtidooda lagu xidho waxaad arkaysaa inay dembi tahay sidan wararka ku hayno Xamirji isagoo mudaharaadkii isbahaysiga mucaaradku ku dhawaaqeen doonaya inuu ka qayb galo oo xaq dastuuriya oo madaxda xisbiga wadani ugu sarraysaa ayaa loo sameeyey qorshe gaadhi lagu dhuftay gaadhigiisii eedaha loo samaynayo waxay salka ku hayaan sharci darro waxay salka ku hayaan inaan dowladnimadii aynan fahmin inaynan fahmin kala reeyi duwanaanshaha inay kala reeyi duwanaano inagoo kala deegaana ah oo kala salaadiina oo kala suldaana waxay qurxinaysaa dowladnimadeena iyo fahanka dawliga ee siyaasiga ay qurxinaysaa laakiin haddii cid walba isku suldaani ay isku ururto fool xumo weyn bay ku tahay dalkan dimuqraadiyadiisa iyo fahanka dawliga ayn doonayno inu horumarno 30 sano inagoon aqoonsahayn haddayn sidan noqonno wareygeenni aynan ixtiraamin oo madaxdii dadkii acyaanta ahaaye sharafta badnaaye ummaddan tacabka geliyey xabsiyada ku jiraan war Soomaalilanti doonayna laynu dunidan ka iibin oo aan ictiraafno dambaha Soomaaliland dunidu qaadanayso dunida dadka u halgama
xurriyadda taalooyin iyo sharaf bay mudan yihiin ee ma mudna in xabsi iyo aragtidooda loo xiro. Marka aad baa waxu nahay madaxweynaha waxaan dhegaystay 2017 isagoo ka hadlaya xadhig siyaasiya oo dad taageersan markii talada doonayey musharaxa doonayey siyaasiyiin la xidhxidhay oo isaga taabacsanaa wuxuu sheegay madaxweyne Musabbiix Bariga in xadhigga siyaasiga ah uu keeno cadaawad guuna oon hadhin, inuu keeno nac bulsho bulshadu isnacdo, inuu keeno argoosi. Hadaday tii uu madaxweynuhu shalay sidaa sameynayay owlahaa xadhigga siyaasigii wuxuu keenaa nac laysnuco oo bulshadu isnacdo iyo godob siyaasi oon hadhin iyo argoosi. In maanta isagoo taladii haya oo taladii gebagabo ka tahay in dadkii ka reyi duwanaa xabsiga loo taxaabo oo weliba eedo baaysa loo maleegayo oo loo walaaqayo, madaxweynaha ceeb ku tahay. Madaxweyne, cimrigaaga u tegay ceeb laguma sagootiyo, gebagabo waqtigaaga ku dhow yahay. Dadkan dalkan u soo halgamay sharafta badan ee xamirji kow ka yahay in aad xabsiga maanta uu ku jiraa adiga calaam su-aal ku tahay, maamulkaaga calaam su-aal ku tahay, SNM-ta jeeganayseen bay calaam su-aal ku tahay. Marka waxaan doonaynaa in xorriyadiisu loo soo celiyo, uuna xabsiga kusii jiri mar dambe, oo aan ummaddana la xidhin. War weyn kale reyi duwanahay, qori dadku ma sitaan, dowladnimada lama duminayo. War ma rayi iyo afkaar iyo aragti qof aaminsan yahay ayaa la xamili kari lahay? Maxaa xamili kari lahaydeen jananada dalka haysta? Maxay xamili kari lahayen markii aragtida dadka TV ka sheegaan ay xamili kari laayihiin? Cidna lama caayo, cayadu waa ceeb weeyaan. In madaxda la caayo mucaarad iyo maxaafid anugu ka soo horjeednaa mar walba. Marka inaan kala reyi duwanaano oo aragtideena siyaasiga aanu soo bandhigno, war dalkanay qurxinaysaa, dimuqraadiyadday sal u tahay, dowlad wanaagay qurxisaa, dastuurka damaanad qaaday in xorriyadda hadalku oo damaanad siiyey oo cid laga baryo Muuse Biixiyo iyo qof suuqa jooga midna maaha, maamulkii imaadaba laga bari maayo. Waa xuquuq dastuuriya in muwaadiniinta xuquuqdooda la ilaaliyo oo dastuurka la ilaaliyo oo nidaamka dowliga sida uu horumaro loo ilaaliyo. Doonaynaay ma doonayno in dadka la xidhxidho.